waxa garabkiisa baneeyay maanta madaxweyne Biixi in ka badan 100 siyaasi oo saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliland iyo gudaha xisbiga kulmiye. Waxa uu ku soo beegmayaa khilaafkani weere-weere iyo waqti lagu jiro kaliil siyaasadeed, doorashaduna ay kanuuniga saaran tahay, kulmiyena uu taagan yahay kalkiisa saddexaad inuu guuleysto. Haddaba rajadii uu ka qabay guusha sanadka xisbiga kulmiye saameyn intee le'eg ayay ku yeelan karaan siyaasiyiintani? Maxayse tahay sababta ay difaaca uga baxeen iyadoo waqti adag oo ololeya lagu jiro? Warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi. Toddobadii sannadood ee ugu dambeysay waxa uu waayey jirdo siyaasadeed iyo jamaahiir adag oo u soo babac dhigay jiilaal adag oo ay kalkii labaad ku doojiyeen xisbiga kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku jira maalmihii ugu dambeysay ee madaxtinimada intii la doortay ayaa waayey maanta garab siyaasadeed oo xooggan oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 100 siyaasi oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliland, ku jiray golaha dhexe ee xisbiga kulmiye, soo qabtay xilal kala duwan oo ay wasiiro iyo agaasimayaal isugu jireen, xildhibaano ka tirsanaa xisbiga kulmiye oo haatanse aan xil hayn, iyo haldhowr kala duwan oo isbiirsaday ayaa magaalada Burco kaga dhawaaqay garab isbeddel doona oo xisbiga kulmiye ka mid ah. Ma ay sheegin siyaasiyiintani inay ku biirayaan xisbiyada kale ee Soomaaliland ka jira, balse waxa ay sheegeen laba qodob oo uu kan koobaad yahay: tala maroorsi iyo iyaga oo aan la tirin inuu madaxweyne Biixi ku hoggaaminayo xisbiga talada Soomaaliland soo hayay 14 sannadood ee ugu dambeysay. Marka la eego marxaladda ay marayso Soomaaliland, maanta ayaa hal siyaasi oo la waayaa waxa ay ka dhigan tahay khasaare siyaasadeed oo weyn, maadaama uu la tegayo hadday doonaan haba yaraadaane codad ayna yihiin codadka dadka reer Soomaaliland ay bixinayaan 13 November kuwa lagu kala guuleysanayo. 100 siyaasi ayaa waxay leeyihiin miisaan culus oo xooggan. Sababta isku aragti ka dhigtayna waxa ay u muuqanaysaa mid xisbiga kulmiye arrinsigeeda laga doonayo. Qodobka labaad ee kalifay inay baneeyaan garabka madaxweyne Biixi ayay siyaasiyiintani ku sheegeen madaxweynuhu inuu madaxweynuhu meel iska dhigay shuruucdii uu xisbiga kulmiye lahaa oo uu ku hagaaya haatan sida uu isagu doonayo. Tanina ay noqonayso mid aan xisbiga kulmiye ku guuleysanayn markiisa saddexaad. Siyaasiyiintanina ay sheegeen inay gooni isu taagayaan oo isbeddel doon iyaga laftoodu yihiin. Haddii la sameeyo dabagal siyaasadeed, tabashada 100 siyaasi ayay dhici kartaa in laga dambeeyo isbeddel doonitaankooda oo ay dabada ka riixayaan xisbiyada mucaaradka ahi. Hase yeeshee, xisbiga kulmiye ayaa haysta chaanis uu ku xalliyo tabashada 100 siyaasi oo miisaan xooggan ku leh masiirka siyaasadeed ee maalmaha soo socda lagu loolamayo. Xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda ayaa sheegay inaanu xisbiga kulmiye waddadii guusha saarnayn sannadka. Marka la isbarbardhigo taariikhihii guuleed ee uu soo maray iyo doorashada marka ay bil kaliya ka harsan tahay, ololihii iyo firfircoonidii ka muuqan jirtay sidii uu u soo jiidan jiray siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka go'aaminaya codadka ugu badan ee gudaha Soomaaliland laga helayo, hagista siyaasadeed iyo hirdanka doorashooyinka ee Soomaaliland ayaan lagu kala guuleysanayn 13 November. Hase yeeshee, waxa guusha lasii kala qaadayaa maalmaha ololaha iyo sida loo kala kasbado codadka shacabka. 100 siyaasi ee ka baxay difaaca ayaa ku ah dhaawac kale oo xisbiga kulmiye dhaymihiisa laga doonayo. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa loo sii dhowaanayaa doorashada, waxaana ay u muuqataa waqti uu ku dhaahiyo 100 siyaasi inaanu haysanin.